Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Soomaaliland ayaa maanta soo gaaray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ugu horreyn, wasiirka iyo wafdigan uu hoggaaminayay ayaa waxa ay ka qayb galeen kulan ay soo qabanqaabiyeen guddida qandaraasyada Soomaaliland oo ay ku soo bandhigayeen tartanka qandaraasyada badqabka gawaarida dadweynaha ee Soomaaliland. Tartankani oo ay ka qayb qaadan doonaan 28 shirkadood oo iskaga kala yimid 6 gobol ee Soomaaliland ayaa waxa ku guuleysan doona 7 shirkadood oo ka mid ah 28 shirkadood ee u tartamaya qandaraaskani. Waxaa ka soo qayb galay wasiirka gaadiidka iyo sidoo kale maareeyaha hay'adda wadooyinka Soomaaliland iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo. Intaasi kadib, wasiirka ayaa waxa uu kormeer ku tagay jidka isku xidhaya Boorama iyo dalka Jabuuti oo dhismaha jidkaasi ay gacanta ku hayso hay'adda horumarinta wadooyinka ee Sarda. Mas-uuliyiintani oo halkaasi ka hadlay isla mar ahaantaasina ka warbixiyay halka uu maraya jidkani ayaa waxa ay sheegeen: sharaf bay maanta noo tahay kormeerkaad noogu timaadeen, kaasoo ah mid aanu filaynay. Haddii wax yar lagu dhiibay, haddii wax weyn lagu dhiibaba, in xaq lagugu leeyahay in lagugula xisaabtamo oo lagu kormeero. Halka ay maanta wadadu maraysaa, in ay xusuus taariikheed ku leedahay madaxweynaha hadda waddanka ka taliya Muuse Biixi Cabdi, taasoo ah annagoo yaryar oo ku jirna dugsiga dhexe ee Camuudeed iyo isagoo dhigta Secondary-ga ayaa referendumkii Jabuuti la qaaday. Markaas si xun buu u dhacay. Muuse wuxuu ku jiray markaa dadkii abuuray in dhalinyarada ay abaabulaan ay kiciyaan, aan halkaa ku go'aansano inaan Jabuuti soo xoreyno. Marka annaga intii intermediate-ka ku jirtay iyo intii secondary-ga ku jirtayba wada lugaynay, Muusena hoggaaminayay halka funufulkee maanta ay wadadu marayso. Markaanu joogno ayaa barigaa dee kabaan hadda jira ma jirin, caag baa jiray, caagii nagu wada dhalaalay, aan wada haraadnay, kabihii ay naga wada googeen, halkaasaa bulshadii ay nagu soo gaadho dib la nooga soo daadkureeyay. Marka madaxweynaha message-ka maanta faraya waxa weeye, wadadu waxay maraysaa meel kugu leh taariikhda kugu leh. Laayeen wadana ma samaysaneen sidaa walaalaheen ubaa dhibaatadu jiri lahayd, laakiin waxoogaa taladaada ku nooleeyada kuguma noola. Soomaaliland way tashatay, way tallaabsatay, waxaynu maraynaa horumar maanta oo aynu ka wada hadlayna. Inteedu maana wadee caalam weli wax badan nagu biiriyay, haba yaraatee ma jiraan. Annaga tabar horta nooguma yara xoogga iyagii cuudeeda halkay socotaa maalkana rito waad arkaysaan, mana yaraysanayno annaga. Horta marka maxay idinku turbiishiga marka leeyahay annaga isku tashanayno. Marka annagu faraas kula tagnay soo dhamaysano ayaanu gobolada kale Soomaaliland ama ummadda kale u gudbaynaa. Wasiiraha la xantaaya Cabdillaahi Bakar waa ka mid gobolkan wuxuu kaaga fadhiyaa. Waxa lagu xamanayaana Cabdillaahi runta kuu sheegaya, wasiirada u heelan gobolka horumarkiisa ayaad ka mid tahay. Waan kaa rajaynaynaa mar badan waxbaana hortaagnaa. Wasiir wixii aad bixisana waan ogeyn. Xagga dowladda ka soo jeeday waxaanu waa ciidda haddana nagu adkaatay oo ay ka soo cawdeen hay-adda Asarda. Ciiddiina waxaanu ku goynay jaxoogiga dadku iska haystaan. Waxaa kaloo jira, waan tegi doonaa mashruuca aad yaala ku roon yahay bridge-ka ee uu hadiyadda madaxweynaha. Waxaan xusayaa horta sida ay noola shaqeeyeen wasiir, aad bay noola shaqeeyeen, wax weynna way ka qabteen. Marka aynu hadda sagdo saytka projectkaas ka socdana, waan ku tusi doonaa saytka waxa iyagu ay qabteen. Waxay noo muujiyeen cooperation fiican. U xoreysay gobollada Awdal iyo Seelal iyo Jabuuti. Qarankuna kolley wuxuu go'aansaday siyaasad cusub la yimid. Siyaasaddaas waxa weeyaan inaan kolba mar meel guulo aan ka niib keenno. Haddii kale tacabkeenu wuxuu noqonayaa inaynu 5 sannadood ku dhammaystirano inagoo hal mashruuc dhammaystirin. Siyaasadda iminka wasaaradda iyo hay-addu waxa weeyaan in kolba wada laga shaqeeyo, wadadana loo qiimeeyo qiimahay dalka ugu fadhido. Gesta kale wasiirka ayaa waxa uu soo kormeeray bridge-ka dhismihiisu ka socda magaalada Boorama ee jaamacadda Camuud. Waa Shukriye Cabdi Cabdillaahi.